een abshir gaarane een haddeeru geeriyooda laakiin asagu wuxuu ahaa nin waa hore dhintay oo iska socdo ahaa fahdi iyo farmaajo kuwii aad fasaxteen hadday ugu fogaadeen filim been saareen adinkuna falcelinayo ficil in kamaan helin anna wali fagaaraha fadhiyada ma tegi karo falanqayntu waa sidaad faafiseen tahad galo الله أن حريسته وحساعده الله صدافي ودد حريريسة مقدشي إيا بلعاد إيكا ترسان قبل كشب الله دحا شيل غاري أغو غيري أودي أبشير غارانا أحمد وكامي دها فنانين تأغو عانسان مغانا دا مقدشو أسا أهاتي أبشير غارانا غيري دي ساكوهر وحاوها شخصي دول ماني أوها دولت صوماليات حلقي مدحوين محمد عبد الله فرماجو تاليها نبسوغ دانا أوها فادي ياسين كدي مركي لو صو حريكيز لحريرا إن أوكا ترسانا كوحدة على الشباب isagoo markaa ahaa shaqaale ka tirsan dawladda hoose ee gobolka Banaadir aan haddeeru geeriyooda laakiin asagu wuxuu ahaa nin waa hore dhintay oo iska socdo ahaa run ahaantii si aan ka aqaanay nin waa hore dhintay oo iska socdo ayuu ahaa abshir gaarana hadaladiisa waxa ka mid ahaa akuya adduunyo maxaad ciishay akuya adduunyo maxaad ciishay kilibyo aan xalad daawanay waxa ka mid ahaa aniga nolosha waan ku ciishooday waan ku dhibtooday wax badan aan ku ciishooday waxa aan ku ciilbaxaa waa bulshada Soomaaliyeed iyo mobilkayga oo aan inta ishor dhigo aan u bulshada Soomaaliyeed waqti la qaato abshir gaarana maanta wuu geeriyooday waa baxay dadkii ciilkaas iyo caradaas iyo samcadiisa iyo sharafku waa asagu lahaa ku ciyaaray run ahaantii maanta ayagay haystaa asagu waa geeriyooday maanta waxa waaye ilaahay baa oofsaday asay ishe markii dambe dib u helay xurriyadiisa isagoon xukun maxkamadeed marin sida uu dhowr jeer ku sheegay wareysiyo kala duwan oo uu bixiyay fahdi iyo farmaajo kuwii aad fasaxteen hadday ugu fogaadeen filim been saareen adinkuna falcelinayo ficil in kamaan helin anna wali fagaaraha fadhiyada ma tegi karo falanqayntu waa sidaad faafiseen tahad galo allah u naxariiste abshir gaarana axmed iyo qaar ka mid ah asxaabtiisii oo saacadihii la soo dhaafay damaashaad iyo dalxiis u aaday Balcad ayaa dib u soo noqoshadoodii Muqdisho oo ahayd halkii ay degnaayeen shil ku galay gaarigii ay saarnaayeen waxana ay dhammaantood noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay marxuum Abshir Gaarane ayaa ka hor inta uusan dhiman sheegay in uusan cafin doonin dadkii dhibaatada u geystay oo isugu jira mas-uuliyiin hore saraakiil iyo askarba Cabdiqaadir Maxamed تلفزيون CBA مقالة مقدشو كانوا بريمير ولد لعبوا ودر صاحب كذا وهو أدي جمال كستا كوب يحبي لشة ودر هنا لقى صوت در مال والبا كم عملوا أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كم عارف كنا هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد